Nuro, ka warambal goobta qaraxa uu ka dhacay muuqaal ahaan qaab noocee ayay ahayd? Goobta uu qaraxa ka dhacay, haddii aan faahfaahin kaa siiyo, gudaha lama garanayo in magaalada Salaweyn uu qaraxii ugu horreeyey uu ka dhacay saameyn adag ayuu ku yeeshay, balse waxaa ka siiyey saameyn badnaa goobta ay dadka shacabka ah ay ku baabi'een isbitaalka weyn fasoorgeedkiisa. Albaabka isbitaalka weyn, haddii aan faahfaahin kaa siiyo ama bulshada aan u saxaxo, isbitaalka weyn ee magaalada Balweyne waxaa kasoo horjeedo hotel loo yaqaano Hotel Kamil, halkaasi oo ay deganaayeen dad shacab ah iyo weliba musharaxiin. Waxaa ku hor yaalla makaayid aad u weyn oo ay isugu yimaadeen bulshadii qeybaheeda kala duwan, xilligara galbaha garabkii oo kale lasoo fuliiso ilaa iyo habeenkii shanta saac ama lixda saac oo habeennimo kale lagu dacweeyo. Halkaas markii uu qaraxa ka dhacay, foorno halkaasi ku saalay gebi ahaanba uga ay baaba'day. Kadib markii meeshaasi burburka sixaad uu soo gaaray, dadkii shacabkana ay ku waxyeeloobeen. Goobta habeen aan kala sii siiyo waa goob ay isugu yimaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada badan magaalada Balweyne. Waxaa lagu dhammaan gawaarida laga sireeyo magaalada Balweyne ee gaadiidka fudud ah marka laga soo tago hoteelka halkaas ku yaal. Dhinaca kale waxaa ku ag yaalla shirkadda Hormuud, xarunteeda ugu weyn ee magaalada Balweyne. Dhammaan halkaasi qaraxaasi goobtaasi ka dhacay waxa uu u geystay burbur lixaadle. Goobti waxaa laga dareemayaa xaaladii shalay ay magaalada Balweyne ku jirto xaalad ka duwan ayaa maanta ka taagan. Nurow, sidoo kale waxaad nooga warantaa bal qaraxii xalay dhacay labada qarax bal laamaha amniga ee maamulka Hirshabeelle ma ka hadleen qaabkii ama sidii ciddii u fududeysay inay galaan dadkaasi inay isku qaraxiyaan dadka mas-uuliyiinta ee maamulka ay dowladda ka tirsanba? Waa mahadsan tahay. Habeennimadii xalay ee markii uu qaraxa dhacay, laamaha amniga waxay ku howlanaayeen sugidda amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka socda magaalada Balweyne. Shalay aroornimadii saacaddu markay ahayd halkii saac ee subaxnimo ayaa waxaan qaaday magaalada Balweyne. Xalay markii uu qaraxa dhacayay waxaa la kaba rabay amaba lagu madnanaa in la qabto kursiga labaad deegaan doorashadiisa ee Balweyne, kuraasii lasoo dejiyey, labadii kursi ee lasoo dejiyey habeennimadii habeen hore ahayd. Kadib markii shalay uu suuro galay in la qabto kursigii labaad ayaa xalay loo madnanaa in la qabto. Laamaha amniga iyo saxaafadda dhammaan waxay ku wada sugnaayeen hoolkii doorashada. Ergadii codeynleed waxa ay ku sugnayd hoolka doorashada. Kadib mar qura markii uu dabajooga ay dhaceen wax dhaqdhaqaaq oo xalay jiray ma lahan. Wadooyinkana waxa aysna habeennimadii xalay inay xaray ciidamada qeybahooda kala duwan sida ciidanka amcad iyo ciidanka buliisa Hirshabeelle, ciidanka gorgor iyo ciidanka hay-adda nabadgudubka iyo ciidamadii ministriga ahayd ee xarumihii dowladda ku lahaa lamagalay. Dhammaan waxay xireen wadooyinkii waxaa sii ciidii noqotay in kontrolli mellaa ay tagto isgaadsiisii ay culays noqoto. Laamaha amniga mar aan saaki la xiriirnay waxay inoo sheegeen in habeennimadii xalay ahayd ergadii iyo socofiyiintii iyo dhammaan laamihii amniga ay ku wada baryeen hoolkii doorashada. Dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada ay istaagtay isla markaana ay ka hadli doonaan qaraxyadii xalay isaba jooga ah ee ka dhacay saacadaha la soo aadan. Nurow, ugu dambeyn laamaha amnigu ma sheegeen in cid loo soo qabtay qaraxaasi cidii ka dambeysay, sidoo kalena jawiga guud ee hadda saaka ee goobta qarax uu ka dhacay bal ayadana nooga waran? Haddii aan ku hormaro cid loo soo qabtay qaraxaasi, wax saxaafadda lala wadaagay haatan qaraxaasi loo soo qabtay ma jiro, balse sidaan anaga ognahay ama laamaha amniga ay inoo xaqiijiyeen, waxaa socday habeennimadii xalay ahayd kadib markii uu qaraxa dhacay in ay howlgallo ay ka bilowdeen afar saxaafadood ee magaalada Balweyne. Ciidamadii hore aan kugu sharaxayna ay howlgallo ay ka sameeyeen aroornimadii saaki ahayd mar aan goobtii aan booqday oo qaraxa uu ka dhacay, labadii goobood oo qaraxa uu ka dhacay mar aan booqday, xaaladda magaalada Balweyne ayaa waxaa ahayd mid xaalad kacsanaan ah, maadaama habeennimadii xalay ahayd korontadii magaalada ay kasii isgaarsiin jiray ay culays noqotay. Saaki dadkii shacabka ahaa, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay u badan yihiin dad shacab ah, meel deegaan waa ay tahay
dadka shacabka ah waa la celin waayey. Gacantii booliiska ayaa waxaa laga amray in loo fasaxo dadka shacabka ah si eheladooda ama meeskooda meydadka ay u raadsadaan. Intaasi kadib waxaa loo fasaxay dheeriga isbitaalka in dadkii shacabka ahaa ay galaan si dhaawacii ama dhimashadii isbitaalka weyn la geeyey ay eheladii ay ula baxaan. Wadarta guud haddii aan ku sarafo xaaladda magaalada Beledweyne, xaalada magaalada Beledweyne waa xaalad haatan waa mid iska jawi degan ah marka laga soo tago qaraxyadan isdabajooga ah ama khasaaraha qaraxyadan u dhaliyay markii laga soo tago.